بسم الله الرحمن الرحيم دولة هو سكاهان ونو ماركتي فرحد يوناقنا نو قوب شوقوها ندى هالك لقد سيو فرحد الناس شد بوشدة رنتينا شوقتين تدنبى يمام الكيدة يعني ماشني أهاتو وحلو تلاقى لي سيق روح بدناتو وحين غنوا تشغل دولة هو سه وانا ان شاء الله تعالى حلكيغا وا غودنينا مركن لو وريجينا سدا او غهبون اي او وناغسن او ماامولو برحدن نسشده اي بوشدو وا وي كوبنتahay لكن waxay noqon doonta tusaale wanaagsan sawir qurux badan waxay ka bixin doonta barxadaha nasashada bulshadu sida uu kaan doonan iyagoo inta ka waweyn iyagoo meel kale oo magaalada kamid ku yaala ayaynu insha Allah taala sameyn doona laakiin halkani waxay dhe qiimo gaar ah ku leedahay halka ay ku taalo madxafkii qaranka oo halkana iyo de ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taala marka waa meel mudnaanteeda runtii leh bilicna way soo kordhinaysaa oo de bilicdi magaalada oo ka qayb qaadanaysa jidkii wadnahana way ku taala marka saasi ahmiyad u leedahay waan uga mahadnaqaynaa mashruucu de aniga hortay u bilaabmay madaxtooyada soo waday insha Allah markay dhameystirteen la wareegno ayaan anaguna ballan qaadayna inaan halkan wax ceeb ka iman oo aan u maamulo sida si ugu wanaagsan nadaafadeeda quruxdeeda si wanaajinteeda mas'uuliyadda insha Allah taala dowladda hoose ayaa qaadi doonta mashruuca khayr buu noogu bilaabmay khayrna way noogu dhamaan markay dadku yimaadaan inay beerta inay halkan ku nastaan waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiif ah oo laga shaqeeyay oo la joogteeyay shaqadeeda insha Allah oo shaqaale u gaar leh haddii Ilaahay yidhaahdo marka agaasimi aad iyo aad baan arintaa markaan dee mashruuc dhamaado ee gacantayda ay u soo gasho waxaanu damaanad qaadanayna dowlad hoose ahaan inaan u maamulo sida ugu wanaagsan mudnaan gaarana aanu siino maadaama ay tahay halkii ugu horreysay ama public space-kii ugu horreeyey ee sidan qaabka qurux badan loo dhisay magaalada Hargeysa magaalada Xisay waxaanu tusaale u yahay saan u maamulo wax tusaale u noqonaysaa kuwa kale imanayaan u dhisi doono saan u maamuli doono marka dee waa iskuulka koowaad wax ka baranaynay waxaan u maamulaynaa si mas'uuliyad leh oo wanaagsan oo dhameystiran dadkayga reer Hargeysa insha Allah way kooban tahay laakiin waxay heli doonaan ugu yaraan meel markii halkan eeriyada yimaadaan meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ay sheedanka iskaga naaraan oo kii buug maaragtay akhriyaya kii isku sawiraya maaragtay diyaaradan taariikhiga ah meel qurux badan oo magaalo walibana dawe leedahay meel sawirka lala soo doonto oo lagu yaqaano wax city image la yiraahdo jir oo inaga buuraha ka kamida diyaaradda ma kamida marka halkan ay ku taal ba keensanaysa marka ahmiyadda iyo qiimaha inay yeelato insha Allah marka mashruucan ee ahmiyadiisa ay dowladu siinaysa ku faraxsan tahay in la dhiso insha Allah taala markuu dhamaadana ay mas'uuliyadda maamulka iyo joogteynta ay ku qaadaysa insha Allah.